كلنا نحن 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 قدوميها بارلمان كرشب اللي يوم مسؤولين كلا أوكو كل ما يودن كسودان خيمة هلا إيبيو بدأ عدها خار إلقا كأنه مجال ده مقدسه أو صار أوكا على قد دريم أيو وزير كحجان كوزارة كاشادي كسوماليا أوكا هلا حالة ده الحيس إدلكا شخالها وزارة كاشادي كسوماليا أوكا خيب قلي أولو لها إسحب خان تليها عيدا كدول كحوق دلك سوماليات أو فرين أدري عيدا ماذا سوماليات إلا جيروكو وكينيا iyo wasaaradda amniga oo shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada khudbadaasi iyo kuwa kale ee ku daawan doontaan saaxiibyal warka habeenay raadiyaha UTV City u diyaar garoob asig iyo faafasan marka la habeen wanaagsan saaxiibyal aynu ku bilaawno sida hordhac warka aad ku daawanayseenba waxaa wadanka suudaan kulan ku yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Rishabeelle masuuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi iyo xubno sarsare oo ka tirsan wadanka Suudaan Zakariya Usmaan Cabdi Zaki Loof ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Rishabeelle iyo xubno sare oo ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee wadanka Suudaan ayaa kulmo la qaatay madaxda wadanka Suudaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan Maxamed Sheikh Isxaaq iyo gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxa ay la kulmeen golaha sare ee arimaha wadanka Suudaan Marwa Aisha Saciid waxaan lagu qaabilay mas'uuliyiintani qasriga madaxtooyada wadankaasi waxaana kulanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada wadanka Suudaan Rami Mambo iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Yusuf Hassan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbixin ka siiyay madaxda halkaasii ku qaabishay xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo Suudaan isagoo soo bandhigay xaaladda guud ee wadankeena Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle waxa uu gudoomiyaha dawladda Suudaan ugu mahadceliyay sida waqti walba ay u garab taagan tahay Soomaaliya mararka ay yimaadaan xaaladaha bini'aadamnimo Aisha Muuse Saciid oo ka mid ah madaxda sare ee dalka Suudaan ayaa soo dhaweeyay booqashada oo gudoomiyaha ku tagay wadankaasi waxa ayna tilmaamtay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dawladda Soomaaliya iyo Suudaan waxa ay sheegtay in ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha ay ka mid yihiin ganacsiga amniga iyo arrimo kale tani markii la doortay gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle waa safarkii ugu horeeyay oo ku tagay meel ka baxsan Soomaaliya Zakariya Usmaan Cabdi raadiyaha telefishinka City Jawhar qiimaha badeecadaha qaar ee laga keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sare u kac laga dareemaya Umar Guux warbixintana si dheereeyo Jawhar iyo Muqdisho waxa ay kala xirnaayeen muddo bilooyin ah gaar ahaan wadada xiriirisa labadaasi gobol ee Banaadir iyo Shabeellada dhexe waxa saameen ku yeeshay fatahaada uu wabiga Shabeelle ka sameeyay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jawhar gaar ahaan kuwa ka ganacsada kabaha ayaa sheegay in uu sare u kacay qiimihii la iibin jiray kabaha kala duwanaanshaha markii hore ee aysan fatahaada imaan iyo fatahaada kadib ma jirto fududayntii hore ee Muqdisho iyo Jawhar waxa ay soo maraan dhammaan badeecadaha gobol kale oo ka baxsan Banaadir iyo Shabeellada dhexe oo uu ku sheegay Shabeellada hoose kabaha yararka taraagisha wax badan oo dharka ragga oo badeecado kala duwan marka aad i weydiisan farqi u dhexeeya aad i weydiisana xoogaa yar baaragtaa karoona iyo waxba jirjiro badeecada sicirkeedu wuu bedelan yahay xoogaa waa kacday oo ku jira badeecada waa kacday siyaasada ajliga hadana wada dheer ku timaada wareegii soo marta ayadana baabuur ah si kordhaayo siyaasada ajligeed badeecada waa kacsan tahay badankeed xilliyadii hore inta fatahaadaha ay dhicin ama koronaha uu dhicin sida hadda ay tahay ma soo martay iyadoo ka qaalisan ama midaan hadda qaalisan oo kor u sii kacday wallaahi xilliyadii hore markii ay jireen Dubai doomanka ay ima jireen intaanan jaynad badeecada loo wareejinin marmar waxaa jirta ay badda ay kacdo ay doomanka ay keeni karin alaabta oo markab weynna uu shaqeyn jirin xilliyadii hore
markaas kadib kaargu alaabta lagu keenay idaarada lagu keenay markaasoo kale waa kici jirtay laakiin hadda bada maraakiibta waaweyn badaa kacsanay waxaas uma hakato koronaha unbay hadda u kacday farqiga u dhexeeya in wareeg la soo marsiiyo dhammaan badeecadaha laga keeno magaalada muqdisho isla markaana yimaada jowhar ayaa ah kuwa ku kala duwan qiimo ahaan iyo degdeg ku imaanshaha halka laga doonayo badeecadahaasi wareega la mariyo iyo markii hore intay ka bixi jirtay maxay ku kala duwan yihiin farqi weyn aan u dhexeeyo sababtoo ah badeecada shabeellada dhex loo soo waday ayaa waxaa la soo marsiyaa shabeellada hoose kadib ay soo wareeganayaan shabeellada dhexe waxay kasoo galaya qoraxsan iyadoo waddada laamiga ee biyaha oo fatahaadaha ay gooyeen aawadeed ay usoo wareegataa badeecada inta qarashaad ku bixi jiray markii dhinacan ka soo baxday markii wareega soo marto hadda kororsan oo badan waa dareemi kartaa badeecada isbeddel weynaa galaya mar haddii oo qiimihii toos 19 kilometer joor ay uma jirtay haddii shabeellada hoose inta la aado kadib dhinac looga soo wareeganayo waa dareemi kartaa distensigaas inuu wax isu keenayo oo qarashaadka inay kordhaan waa dareemi kartaa naftirkaa sababtoo ah baabuur wareega ku yimid baabuur toos u yimidaaba kala bareys badaneed aad iyo saddex jibaar xataa waa ka badan tahay intooda badan wareegaysay soo maraan ama qaar keliya maayo waa kuqasbayin baabuur buu alaabtiis maa doon lagu keeni karaa doonaa lagu soo gala magaalada waxa alaaba hadda doon lagu keeno xitaa hawa yaraatee bagaashka xitaa ma jiro dadkii ilmaha iyo haweenka iyo adoominka iska raaca iyo cagafcagaf meesha taallo maana alaabta culculus waxaa lagu keenaa baabuurta waaweyn baabuurta waaweynna maadaama roob u jirin waa soo wareegataa hadduu roob da-ane waaba go'day oo badeeco dhan ma jirtaba nin walba wuxuu haasto cirka geysana hadda bishan koowaad oo sanadkan cusub ma laga yaabaa bisha labaad oo kale saddexaad oo kale in waddada tooska idin furanto oo badeecadaha si fudud ay kusoo galaan hadday fatahaad kusoo noqonin waxaa muuqanaysa in weli aysan jirin safarkii tooska ahaa ee jowhar iyo muqdisho waxaana xilligan gaadiidka rakaabka qaada ay marayaan waddada dheer ee wareega ah soona marta shabeellada hoose cumar guux raadiyaha iyo tv-ga city jowhar wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaadhiga xukuumadda soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalxiiska ee dalka maxamuud cali cumar daacad warbixintana soo koobo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaadhigga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdifataax qaasin oo ka hadlay xaaladda waddanka uu ku jira ayaa sheegay in meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka jiraan amni daro isagoona tusaalooyin kala duwan u soo qaatay gobollada ay ka mid yihiin shabeellada hoose shabeellada dhexe iyo jubbooyinka wasiirka ayaa dhanka kala shaaciyey in wax walba ay ku tiirsan yihiin amniga isagoona dhanka kala shaaciyey in difaacyadii amniga kala duwanaansho weyn ay u dhexeyso dalxiisada waxaa ka mid ah xeebaha badaha oo dalkeena hadda caanka uu ku yahay sida cadale warshiiq muxuu ahaa marka dhankaasi aad boosaaso jaziira meelahaasoo dhan waxay ka mid yihiin dalxiisyada oo xeebahe waxaa weeyaan ka mid yihiin waxaa laakiin ilaahay annaga uu na siiyo noo dheer meelo ay marajal bahrayn ay yaltaqiyaan baynahumaa barzaqun laa yaqiyaan oo sida goobweyn oo kalaa ciddii booqataa booqatay ama aragtay meel aad iyo aad u qurux badan oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan isaga darsamaan haddana midna midka kale waxaway aanu ku darsamaynin marka waa nimco ilaahay ciddii aada marka dhankaas iyo jubbaland ama kismaayo aaday ayaa arki karto 13 kilometers u jirta marka dalxiisyadaasoo dhan ujeedka wuxuu yahay dadka inay maskaxdooda qaar waxaa jiro cibro qaadasho waxa weeyaan loo tago ayaa jiro meelo qaarkoodoo burbursan oo sidoodii waxa weeyaan loo daayay taariikhi waxa waay ku leh hadda annaga meelo fara badan oo taariikhiya jirto hadda waxaa ugu horeeya muxuu ahaa ex baarlamaan oo daljirka daasoon hadda ku yaallo meelaha taariikhiga ayay ka mid tahay oo staylka waxa weeyaan ee u dhisan tahay markaad aragto meelaha kalena waxa weeyaan sida xaabataag oo kale dhagaxtuur oo kale waa meelo ayagana sidoo kale masaajid sayid barqash oo kale meelo waxa weeyaan dalxiiso fara badan waa leenahay laakiin dalxiis sidiisaba siduu wasiirka amniga walaalkii farxaan uu sheegay wasiir dowlaha amniga uu sheegayba waxay u baahan tahay amni ayay u baahan tahay amniga markii laga hadlayo amniga iyo difaacana waa kala labo amniga waxay quseysaa waxyaabaha gudaha dalka ka jira ayay quseysaa laakiin difaaca waa difaaca xuduudaha dalka oo dhan bad cir iyo dhul intaasoo dhan ayay waxba isugu jirtaa waddankeena xaalad exceptional ayuu ku jiraa xalayna dood wadaagii aan ka qayb galay barnaamijkii falanqaynta ee tv-ga qarankana waxa waa ka sheegay soomaalida iyo dhallinyarada guud ahaan maskaxdooda ciidina kuma jirto haddeertaan in dib loo laabto oo xanuunadii la soo dhaafay in dib loogu laabto cid rabta ma jirto
تليها عيدا كدلك حوج دلك الصوماليات يا فرين أدري عيدا مدى الصوماليات لجركو وكينيا عمر جوح يا وربحين تنمر كل سيام بخادية تليها عيدا كدلك حوج دلك الصوماليات يا شاعيي إن دمان عيدا مدى لجوها يدلعت كمجلة بلد حابو يا جبل كجدو لو في ذي عفيس كو آدن إن أيكوسو بيران عيدا مدى الدولة فضل على كأه الصوماليا أيكوسو كان جبل كجدو تليها يا شيخي إن سفر وكجوج قبل كجدو قرأهنا بلد حابو ووكرجل يو حالة أمني أكجت جودهام بقبل كا يوملو كلا أو كم إذا سوماليا شعب كا يوجو باقي تليها إن كغيب غاتان إسلامك النايل الشقيان عيد مدى أمان كا أكوسو كان قبل كجدو دنك كلا نوحة وباق أدري ويلش سوماليا أكجرا عيد مدى كينيا إسلامك النفكر كغلد الله وشو بي إذا وهذا الكود جاي وحاكي قرنا عصارنا مركات سلكة جبنيسين مركات قرشها كويسية وكحرا سلكة عالية وحالس كحرا هي عشاق شرب بضا هاد سنة وفهمتين هاد بربرسين ونبقح ايو عرورت ايو قمدوها اي كوري من التاقي اي صوت جيد هالكن كاسا كيرا انتا والا ايدي سبايو واركوما هاد سنتين هالكن كيني تاريخ اها لكن ولي ما دمان ولي هالجن كي واسع له ولي دم الجميس واسع له إن شاء الله وحنا جينا إن أنا قوسيسات دم الجميس وحنا رأينا وحي كتاب تؤمن كي إن بدليله أنا وحنا سعودي أنا أكل جل هاي عيدا كا إن بدليله قبلك وحنا أقول هاي هرم رب تشري كرا هذا إن بدليله تشري بيع ما رسمان كرا وشل ما كيان كرا كتير لقى ما شغالين كرا قال أحسن لما سمعين كرا وحول ربا واحد كحريه من الدليلة من الدليلة أصبح عرو إذا كرر ما إذا ما ذا هذا أمان تلوسو كذي مجارين حتى يصير عليك هاي من الدليلة أص إيه أنت هي لما شعبك برا الحاوي وده هم قبل كجدو إلى سك كعشتان ومن الدليلة أص حوتشنو ده كنت بدأ إذا كتير وقربها أم لا إيه ما هي هدي ماشان لما تقولين لو توقف هذي كويه لا يبغى تشلو، دم ما هالكاري سووا الأسر الإمام هاي، هالكاري نيت دكوا هيا، لكن محا هكير هيا، لما تقولي حوالا هكير إيش، عارنا قبطارو وأوعى هيدات كجراكون وادم لما تقولي لما تقولي ده بري هيا وراذين هيا، لكن أصلية وادم لما تقولي، لما تقولي له هالكاس أنا وقفت بهيا وحارة وعينا لما تقولي له أنت أنا كبده ويلاش دليلها الأخ هو مسكح له رجاء خلدي هو أيام وأسلوبه وش قينا هي جميسية يش شريها وش قينا هي هذا هو وكيل وقع من حوينها قرنك من مانتون وحي صقر وعفس شخالها وزارة جاشديك الصومالية أيك خيب قلي أقول لها إسحلقان ديب لوجود سيدلك محمود علي عمر داعت يا وربحين تن مركل سوكوبيا وشغالك ترسم وزارة قاشديك حكومة الصومالية وقذنية واجبات كسار دفاع كسكو ديبوديسك الضلكة يقيق على شهاها ولها الدول النمو وحايا كيقيق قاتن برامج إسحلقان أو ديبلوغو ديسي قوبها بربرسن اي ضلكة مسؤولين تاولها إسحلقان ايا أمهد علي دمان مدحد وزارة قاشديك waxaan soo dhigay dadka oo jadwalka iyo kaltanka shaqaalaha heerka Soomaaliyeed ku qoraa maanta shaqaalaha wasaaradda gaashaandiga Soomaaliyeed oo aan ku jeefnaa har iyo habeen oo saaxna aan aad iyo aad u maadsantiin waqtiga fiican oo aatimaadeen wareeg waa wareegi 17 ee barnaamijka xilqaan oo aad ku soo shaqeynaysaan muddo 2 sano maanta waxaan goobjoog u nahay waan joognaa meesha la yiraahdo guriga hooyooyinka ee hooyooyinka hooyo baxsan waxa sharaf weyn noo ah marka in aan annagoo dhan oo maamul ah oo madaxdi agaasimayaashi iyo shaqaalahi wasaaradda ay ku dhayeen halkan si ay u gudbaan waajibaadka wadaniga ah hor yaalla ee nabadda aad iyo aad sharaf weyn u tahay marka in aan halkan soo istaagno in aan shaqadeen sii wadano
وانا سي سعدونا ان شاء الله وسارته حياته فيعه او قيدنا ولا جرتي شقاله هي سيبلكا قارنا ولا جرتي ايدا الا بقلب اوش شقيب قلبي فعنا لجو اغاتي وش خلقان وكالات اسمها انه اوش عم تخبط وانا جمال بشير هذا وهذا أقسم واحدة ما ملكي ماليد وزارة قاشعليق حكومة فدرالك الصومالية أي كهلي والمعلومات كي أي كل سن ميت كميت حرومة دن تجود يا ذلك أفرعبنا ما أنت إيراني كم من قلنا سحيل خان كم تكيني توني تضبط سيلوي قانون وزارة قاشعليق وقت كذي كنت ميت عن قبس النمات شغال إنه نص النمات عن كشقين إنه بيلني كان الحمد لله بين نجم ما كانوا كعور طارن أنا أنت أنا كلام أكو جوبني يمكن عيدا كانوا نجم ما خي هاي زارد كعشان ديك حالك حاضر كعشقالي وزارد كعشان ديك كاسميال لمن إنه حنا إنه هاي حنديار نخدونا كل تكين نكو جوب كان حنوقي بخاض النسيب هو معقول سنة ما أنا ما سنتي برامج كنا يا هري وحى وقرب واقف مدحويرة جبرية فدرك الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو iyadaana meelo badan oo dalka iyadaana meelo badan dalka ka mid ah lagu dhisay barnaamijka noocan halka meelo kalena ay dhimihiin maxamuud aad radio television ga city jawhar wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada xilli wadanku uu galayo jabi doorasho zakriya usmaan abdi zaki loo farbixintan marka la soo koobo وزير الدولة وزارة أرمها جودها دلك أي شعب كسومالي توكو باقين كقيب قاتان سجد أمنية وحان أوشى جين وحول بأومي هبسن دل وكل سن هاي ويا هاي أمنية فرحان علي أحمد أي شجع إن هدي وكجر ودن إيشن هلك سي أولين وح أمنية سيدا سيدرتينا عدول بلوغ باهن هاي إن كقيب قاتو أمنية وحولنك كلا شجع إن ودن كان وهذا مرة يحلى الحيسي البدن أسوجيتي أسيا شيء سنة ذهني دمبي أي رادين جوا بها دالحيس كا لو إيمان جري رنعانتي وحوي دالحيس كو وحوي والنهي سوى أمن جوي هذا أمن جرين دالحيس ما جري أدون كانوا حيابها ضدكو أي مركا أي صوت دورنا يان دالك أي مانا يان وحيابها أقول شيء كقوات أو يفيرنا وحوي وأمن جوي ماشى أمن مطاي أمنجو وحوي وبدنيا هاي وحكم إذا أمنجا أو خطرها جيسنا يا رجع حسادا وحكم إذا خطر دبكة جيسنا يا دمبيلياش أبابولا وحكم إذا عذر هذا سيدا كورونا فيروس كام إبولا كلا عذر هذا كتير ماشى أمن معها أنا قفكي ولا دليا ولا دعوية ولا حدا يا كليا معها هذو بكون يلفتر كده أمنجا يو ومحامكو إلى هذا قفكي وعبصانا يا أمني جيسا وحاكم مدى لساس تريسكا كم مدى إيه فتهادي دا وبيها وقال مركا داركتين عمالادو لبكا إيه كانتو مركا وحاوي أمني وحاوكي هاي قدقك كهوات أو أيضا الحسياش وي ورصانا يان رنعانتي وضن كينا حداد أركتين ماشي وكيالو استراتيجيكالي وحاوي وهو ديار أمنجي سنة قعنت على وهايا إلهي كم اسم الجديد وأنا سوي جيدا كرادة الحيصيال كوا جدها أه يكوا دبده لكن وطيد عن دم بيح سلون دردرت ترتي أي وير هذا ماله جابي وبربري محام كور هذا أمن درك هذا عادي مركان وكو وزير دهان وأكوها ولا نهاي إن محام كور هذا السعودي شرعي كلا دم بنتي السعودي سكري عثمان عبدي راضي هاي تلفزيون جستي جوار guud ahaan intaasaynu ku soo gabagabeynayaa saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha UTV Gisiti oo si toos ah idin kaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV gu ku leeyahay magaalada Jowhar waxa warkan idin la socodsiinayay sidaad la socoteen ba anigoo Abuukar Cali Cadaawa danka farsamada iyo kaamirada waxa ka qabeynayay saaxiibkay Umar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal warkankiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno